كسر دو برامجك ترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen oo noqonaysa bulshada ugu baahida badan haddaba tartanka waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونشر رمضان كريم دمان بعد هذا الكشور وهذا مرك لا يبرم شيء حساب بناء ترتك هذه قبل شذا وأكو كل ما أردت كل دونا شامع هذا شو ما لنا كشرة ترتن هذا حساب بناء لين على هذه قبل شذا يفلني قبل شذا أنا أقوى هذه جين كتر ثمين لبات شامع هذا كستايبا لبات شيء شامع ترتيو حلو كلا سعر ده ذلك كرت ده اسمع يعني سيد برم شيء هذا أول قلنا صدق بس أنا ما برم شيء عاوها ستوس وقريب قل دونا لبات شامع hargeysa iyo golis oo kamid ah jaacadaha weyn ee Soomaaliland ka jira labadaas jaacad oo ku tartami doona hal adeeg waxana runtii aan u rajaynayaa in labaduba ay si taxadar leh ugu hawlgeli doonaan adeegaas qiimaha baday bulshadu fulinayaan ee daawasho wanaagsan hadda waxa soo galay tartanka tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa markana waxa iyaguna soo galay tartanka tartamayaashii ama ardaydii ka socday jaamacadda Golis بسم الله الرحمن الرحيم معي خالد مادع عثمان وحنا هيرد كسعودة شامعة الجوليس كرهان كورية داريما بالشدة إيو بين عن تني بدأ سيدو كلام عن توحنا الكنوت شو جناين عن كقريب قلنا نيجي كوحدة دبا ترتن كأدي قبل شدة رنتي ترتن كاسو أمال جريو بنك جا بريمير بنكو رقم هرتشين يعني إنه كجول سندورنا كوحة كلا إن الله ترتمي يا سلام كان كوحدة دبا نقطة توجه الرئيسة كوحها مارك ترتمي يا نقطة ميد كوبادة صابح دانتا معي وشبعان مصطفى معلن حكسو عنا شامعة هرقيسة كلية داري قبل شدة waxaan ka qayb galayna hadii ay baydmo tartanka adeega bulshada oo Soomaaliya Premier Bank insha Allah guul barajineena xilligana tartamayaashi ayaa waxa ay galayaan goobta uu tartanku ka dhacayo waxa isaguna goobta soo galaya agaasimaha barnaamijka tartanka adeega bulshada oo kooxaha siin doona hawlaha ay qabanayaan ee loo dirayo bismillaahir rahmaanir rahiim waa tartankii adeega bulshada maxaa filaysaa kulli toole kaysasun baan soo xalin jirnay intaan jaamacadda dhiganna ama bulshada ku dhex jirnay maxaa markii horeysaan kaysas xalinayno sababtoo ah shalay kan hadaan nahay markasto aan wax tiir iyo qaadano practical baan u bedelnaa imkana waxaan rajaynaynaa kaysaska saanu qaban jirno imkana aan u qaban doono insha Allah si fiican baan rajaynaynaa waxaan filanayaa wax kaysas ah oo la xiriira fiilkayga okay bal fura waxaad ku tartamaysan in tomar reer oo dan yaraati sample raashineedkeedi oo ka kooban daqiiq bari sonkor caano iyo cagad saliid ah waxaad istaan mudafre 20 saacadood oo ka bilaabanta marka hawshu bilaabato hawsha lid ku wareejin okay runtii waxaad ku tartamaysan waa tartanka adeega bulshada in waxaad ku tartanaysan runtii inaad in qolo ka saato tomar reer oo dan yar ah waxba aan haysan ay caawiyaan oo ay ku caawiyaan raashin bil ay qootaan waxaad haysataana waa 24 hours baad haysataan oo ka bilaabmaya hadda ay ka bilaabmayo wax ka dambeeya ee waxaan deerida rajaynayaa runtii goor iyo maxaa haye gobolina markana kooxuhu waxa ay bilaabayaan sidii ay u qorsheysan lahaayeen hawlaha loo idmay ama loo dhiibay si ay u magacaynayno bixino iyo inaynu maragtay ha marka baad inaan hoggaamiyey doorano magacaynaynu bixino kadibna aynu dadkii doorano meeshii aynu ka heli karnay saas baa yaraa hadal marka anigu waxaan kula jecelaysan in Khalid kaliga hoggaamiyaha saaxiibtan oo la qaadan sa kulid si wax sara tabii dooratan okay waa aad aad lagu doorto magacaynaa muhiimadina bixino magaca balkayra fikira magaca sileedii waan facaya group kile ama group ka qayb ka noqonaya magac qulisa guusha qayb ka yahay leen soo magac kama soo harba sanan okay waxaan ka dhigayna gurmad ka hore gurmad sidoo kale yahay awo gurmad wala horta gurmad markii la leeyahay wax weyn oo dhacay loo gurmanayo kala weeyaan garanaysa meesha waxa weeyaan dad baynu caawinna soo ma ay caawin caawiye baynu uga dhigatay
أنا لابد ما قع عاد بيلير قرفة دنيا عوية بدمه يشكتي عو إنه قرمدي هاي وحوينه دعي أو مقرس اللي بعثنا عليه هذا ما قع كنت ربي سيدي ميل قبتي كلام أنا قرمني لا وحيلة هاي ما قع يعرف كاس ما لابد ما قع كاس ما يعرف أحسن هاي عوية een kalkano kaliya laakiin kuwa damana waxa rajaynayaa inuu guuleysan doono insha Allah aad ma qabil dhahayna aad ritaade soo dambaysan la iska bilaabayna hawsha waqtigeena anaga ka faa'iideysanayna waqtigana aan ilaalin insha Allah markana kooxuhu waxay bilaabayaan inay baabuurtooda fuulaan dii ka socotay jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay ku guda jiraan raadinta cid ay adeega u qaban lahaayeen. Dhorteena kiisaskan xalin jirnay ma aha in midba meel buu ayu ahaayay way ku filaxsanayeen laakiin inkasta ay hawshu noqon fududaato waayo waqtigan la sii baayar inaan isku meel kiisaskii ka xalino oo isku xaafado kala MDP oo kala intagno imika isha boor MDP gaar xagga ka xigo kale dinuudna ardaydi ka socotay jaamacadda Golis ayaa iyaguna waxa ay wadaan raadinta cidii ay u adeeg lahaayeen dadkan lay noocayimay ee lay meedow dadka baahan gaarsiiyo 10 ka qoys geebad isleedii waa laga soo heli karaa dadkan ama waa inuu keelin maxamed moogey taan kama saar dhaba maxamed moogey taan ha labadaas sunay ka dooran was wanaagsan tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay heleen cidii ay adeega u qaban lahaayeen waxaanay bilaabeen qaybinta hawshi iyo adeegii ay qaban lahaayeen waxaan baahanahay qeyna premier banka oo soo qaban qaabiyay barnaamijkan ama maalgeliyay ee maxalada bangiyada kala ama ganacsatooyinka kala insha Allah waxaan ku dhiirigelinay sidana kala bulshadooda wuxuu ugu soo celiya bismillaahir rahmaanir rahiim halka waxaan ka salaamayna dhalinyarta ay raan soo xasatay ardayda ah waan umahad ciilada dadka xanuunsanaysa waxaan ku dhinka xanuunsanaysa caawinaysa iyo bangiga waxaan ku la soo siiyay raashinka kar gidisan waan umahad ciilayna sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa iyaguna helay cidii ay u adeegi lahaayeen isla markaasina waxay bilaabeen adeegii ay qaban lahaayeen labiye toban qoys labiye toban ka qoys waxa ku jiray qoys aroro in naafa qoysas waalidood ka walayeen qoysas dad waalan haysta qoysas aroro rajoyna aroro agoma iyo qaar kale oo ka siilita marka run ahaantii labiye toban ka qoys waan soo gaarsiinay in waxa marka hore gacan ka geystay bangiga Premier Bank marka aad baa ugu mahad celinna bangigu gacanta uu ka geystay dadkiisa baahan magacaygu waa Faadmo Xuseen Nuur waxaan deganahay xaafada Jugal waxaan haystaa aruur rajo ah iyo nin waalan ayaan haystaa inaan kaygo waalan waxaan la briben bangi waxaan u abaal gudeynaa raashinka uu no siiyay raashinka uu no siiyay bisha ah ayaan ugu abaal gudeynaa
way mahadsan yihiin ardayda noo shaqaysay inamada yar yar ee shaqaynaya sida wanaagsan ugu shaqeeyayna way mahadsan yihiin way ducaysan yihiin yaa ilaahay baa mahadii u sugan tahay bool yaro sandaqada baan ku jirnaa xaaladayda wax shaqaale ah wax ii shaqeeya ma jiro carruur yar baan sadaqad yar waxaan ku hoos haystaa iyo ninkaa waalan ayaan ku hoos haystaa sadaqad yar nolosheydu waa iska barakaysan tahay mahadi ilaahay bay u sugan tahay waa iska noolay markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada mubaarak ibraahim aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada mubaarak waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa jaamacadda hargeysa imankana waa guddoomiyaha jaamacadda beder waa kuma ismaaciil aadan meecaad ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee maastarta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada london ismaaciil waxa uu muddo dheer waddamo kala duwan oo yurub iyo waqooyiga ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada boorama ee loo yaqaano boorama job center axmed cali xasan waa injineer master of science development studies waxa uu ka qaatay jaamacadda hargeysa waa wasiirkii hore ee cadaaladda somalilan waxaa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka waa tuma nuure maxamuud cumar nuure maxamuud cumar waa gabadh lugaha naafo ka ah waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada somalilan s n d f waa beeraley ganacsigana ku jirta ugu dambeynna waa kuma cabdirashiid yuusuf gaaxnuug waxa uu maaster culumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka uganda sidoo kalena waxa uu maasterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka suudaan waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda hargeysa sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda african relief markana guddiga barnaamijka tartanka adeega bulshada ayaa waxa ay bilaabayaan qiimeynta ay ku samaynayaan kooxaha waxaa tartanka soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda hargeysa anagoo ah bulsha kaab kana tirsan jaamacadda hargeysa kuliyadda adeega bulshada tiimkaygana ka kooban ahaa anigoo shabcaan mustafa macalin ubax iyo nadiira waxaanu ku tartamaynay keyskaygu ahaa ina 10 reer raashisiinaynay labadii bisha afraad 2020 baanu bilownay keyska markii aanu gudagalnay keyskaygii inaanu bilowno waxaanu bilownay in anagu isla tashanno dabadeetana aanu samaynay criteria loo baahan yahay dadka aanu soo xulanaynaa inay maxaa la yidhahda ay lahaadaan dabadeetana markaanu criteriyada anagu dejisanay oo ay ka mid tahay inay labadii cisho u dambeeyey aanay raashin karsanin reerkaasi ay ka mid tahay inay baahiyo kale oo aan kuwa raashinka ahayn ama livelihoodka aan ahayn haddii leeyihiin oo kale sida qofku hadduu disable yahay oo naafo uu yahay sidoo kale haddii uu maxaa la yidhahday qofkaasi uu haysto qof waalan oo kale ama dhimirka qaba sidoo kale inay maxaa la yidhahday caruur agoona yihiin oo kale ama rajo ah yihiin oona haysan breadwinnerka ama qofku usoo shaqayn lahaa markaanu taa maxaa la yidhahday dejisanay waxaanu gudagalnay hawsheedii hawshaydii ahayd inaan 10 qoysoo maxaa la yidhahday soo siino raashin waxaanu isla garanay inaanu ka dhigno maadaama aan la shaqeyno anagu barakacayaasha oo nahay social workers inaanu isla qaadanay muddadii u dambeysay IDB-gan ka shaqeynaynay oo ahaa cakaar IDB waxaanu marnay 7 markii horeysa horta aanu tegayna IDB-ga waxaanu dabaqaynay ethics-ka social worker ama akhlaaqiyadka social worker waxa loo yaqaano oo ah inaad maxaa la yidhahday labiskaad ku labisanaysa uu yahay mid maajgaraynaya dadka bulshada aad dhex joogto sidoo kale inaad lahaato acceptance ood qofku siduu yahay ku aqbasho oo aanad oranin qofkaasi uu foolxun yahay oo kale qofkani sidan buu yahay sidoo kale inaad samayso diversity-ga inaad maxaa la yidhahday isagana aad eegto oo iminko kale markaad qiimeynta samaynaysa haddaad xaafad u gasho aad aragto gabadh badeecad cabayso kale ama qayilaysa inaad odhan allah ee aad maxaa la yidhahday accept garayso ood si caadiya u dhex marto si aanad qofkii shame u dareensin ama aanad uga qashirsin waxaanu marnay xaafado ku dhow 72 xaafadood 72 ka xaafadood markaanu maraynay maanaan odhan raashin baa laydin siinayaa waxaasaa laydin qabanayaa laakiin si normala baan u wareysanayn taana waxa naga caawinaysay inaanu marka hore ogolaansho ka soo qaadanay guddida xaafadda oo ay noogu sheegeen dad arday inaanu nahay taa markaanu ogaanay 72 xaafadood waxaanu ugu sheegi weynay inaan raashin siinayno si aanan qofna aanan rajo u gelin oo hadhow toole criteriyada hadduu buuxin waayo aanu uga reebin raashinkaygii baanu gudagalnay oo implementation facekii ahaa raashinkaygii 10 qoys baanu siinay waxaa noogu qornay waraaqda inaanu siino bariis sankor caano saliid iyo daqiiq lacagta soo hadhay maxaa la yidhaahday raashinka markaanu inta aybinay marka la eego waxaanu ku darnay baasto iyo hanwash
امسح تدويات حافظات باتك تنسى تدويات ما قويس تدويات تبان حافظات أما دي قويس قويس دي مركعة حافظات حافظه هو ميلا فربضان لوك لك جدسان موقتاي تدويات قويس بدو تكتين تدويات كها قويس بدو تكتين محل إيريا كسوار روزين أي دي بي جمر كلا أيوة أذ بو كلا فوق يا ما أذ بو كلا ده يلي اسمه أوجا أي دي بي جانو كفلون إن درتي أو ها حال كاين اللي كفليه أيان حافظ ده حدا ده وحنا ما أي دي بي جا ده حدس هل ما يوم بدر كاتكتن سماها هل إيريو هل إيريو ها أياتكتن إيريو تكي كارن ميدان تجين أي حافظ هو حيو قيب سنتا أفر حافظات هو قيب سنتا مركا وان يتو يدري بلي أفر ده حافظات وان صامر ناي توا إيريو صامس وان سكوميرون وان أي دي ها مركا كوي كلمات ها مركا كوي حافظ كلا عكار وان محل ميل ها أوكي قويسس كا تدويلا تنكا أهي مسي إيك ولا ذو حقوق قيب سنتا سيسكو وذا ميدا ماني كالتيرية تتبضنين horta waxaan u tagnay xaafada kaliyaatay inaan social worker nahay oo xaafad walba ka warhayna ama IDP kasta aanu ka warhayno qoyska waxaan u ahaa okay qoysaskaanu siinaynaa raashinka ama aan ku fulinayna barnaamijkan waxaan ku eegaynay baahida ay leeyihiin haday 4 qof yihiin iyo haddii qoyska kale 7 qof yahay oo qoyska kale aabihi waashmaan yahay oo 30 kun oo shilin maalinta ama 20 kun oo shilin u keeno qoyska 4 qof aan waxba loo keenin oo ka income yar yahay ama waxba ma haysan oran karna marka jira maanaan eegayna laakiin waxaan eegaynaa baahida qofkaas uu leeyahay qoyskaas uu leeyahay all right okay hi sidoo kale waxaan u eegaynaa inaanay xaafadani maxaan ku raahday caruur badan ay leeyihiin qof ade u roono aan buweyn u soo shaqeeyaa aan haysan agoonna ay yihiin abaan haysan hooyadiina ay haysato caruurood xanuunsanay maskaxda xanuunsanay oo niga shaqada gariib oo mararka qaar markay istiraa waxa ay cunaan u soo raadi caruurta maxaan ku raahday loo sii weydaarto ma sida awadeed ban u siinay okay marka waxaad leedahay dhamaan 10 qoysad soo xusheen midna aabba lama joogin dhamaan oo baad xanuunsan ama dhiban bay haysteen midna inka ma aysan haysan miyaad leedahay wax ku noolaadaan marka loo eego qoysaskaanu marnay 10 qoys waxa ahaayeen 10kii aan is oran kareyn iyaga ugu maxaa la yiraahdaa ay fakirsan ama ugu baahi badan family waxaan ku soo xulanay inuu haysto ilmo maxaa la yiraahdaa dhimirka ka xanuunsanana hooyadii ka shaqo tageynin family waxaan ku soo xulanay jiray inaani hooyadiina aabihiina bari hore ka tagay hooyadoodna intii siri geeri baan tagay aan dib ugu soo noqono family maxaa la yiraahdaa jaarko kaliyaata ay wax siiyaan family sidoo kale waxa ku jiray in ilmo yar oo naafay haystaan oo guriga u dhaxgalgasha sidoo kale ilmahaas oo kale waxaanu siinay inaanan ka qatigin raashinkii oo kaliyaatee inaanu siinay wheelchair oo kale oo aan bisha cas uga soo qaadnay wheel maxaa la yiraahdaa wheelchair uu ku socon karo guriga dhaxdiisa ama tan tahay kharashkii leedahay siyaas aad u isticmaashaan iyo xidhiin soo haray xisaabta bal waxa taaf horda lacagta noloo dhiibay 500 iyo 100 bay ahayd raashinka markii aan iibinay oo intii warqada noogu qornay iibinay waxa noo soo haray $7 baan noo soo haray kadib waxaan ku darnay baasto iyo hand wash baan ku darnay marka adigu waxaan noo waxa dheeraaday 13 isagoo bakhaarkuna discount noo sameeyay anaga raashin badan ka iibsanayna $13 noo dheeraadayna waxaan discount bin nooga dhigeen oo iniga dhaafeen oo waxay dhahdeen 550 sidii waan isugu soo fariisinay de muhiimadeedna waxa ahayd lacagta noo dhiibay inaan si qurux badan u maareyno in wax ku darnaan ma ahay sidoo kale waxaana waxba ugu dari karin idinka social worker waxa kamid ah ee ku dhameeyeen tayar intaadii dhameeyeen waxa soo baxday meesha information ka horood bixinayseen inaad raashin qaybiseen u baas sheegteen su'aalihii markaan weydiinay waxa ka soo baxday wheelchair inaad aad geyseen meesha wheelchair kuna waa qaali sax marka wheelchair ku way kala qaalisan yihiin mid baa jiray ilmo xaafad oo kaliyaato ku dhaxmari karo kursi ahaan oo kala ma na weydiin lacag laakiin waxaan ka soo qaadnay bisha cas reference kiisina waan idin hayna waaye reference anagu NGO-yada oo dhan waxaan la leenahay link maadaama aan ka shaqeyno bulshada dhexdeeda waxaan u sameynaa inaan isku xidhno baahidii iyo adeegal ku yaal okay sidoo kale waan u refer gareynay lacag kama maanan bixinayna anagu laakiin waan ugu sheegnay waxaan yiraahdo aan qabanayna waayahay waxay idin qornaan $500 oo raashin aad ku bixisaan sidaad sheegteenna horta su'aashayda koowaad waxa weeye
IDBC-da ku yaala Hargeysa xabada aad tagteen maxaad ku dooratay waxaan ku dooranay maxaafadihiina u dhawayd maay xaafada arto midna xaafadoodu ma dhawayd midna ma dhawayd laakiin IDBC-da badan waa la soo shaqeynay in badan baa la soo shaqeynay 4 sano aan dhigana waa la soo shaqeynay laakiin anagu si fiican focus ka saarnaa way kaga baahi badan yihiin wayna dadku baahi badan baa jira akaare NGO-yada way la shaqeeyeen laakiin IDBC-da kale way kaga badan yihiin waa NGO-yada kale ku badan oo caruur iyo siday dee u raashinka aad ku qaybinaysay raashinka aad bixinaysiin raashin caruureed ma ku darteen maye horta kumaan aan darin laakiin xaafada waxaa laga siiyaayo bixiyaan xabuska xanaan oo kale laga siiyaan ba nafaqadii caruurta caruurta bilaa nafaqa ku dhacdo sabti walba waa u yimaadaan hay'ad baa u timaado siisa marka sababahaas imka ilmo yaroo waxaa jiray bilaa nafaqa ahaayo buskilka xanaanada la siinayay nafaqada ahayd u kulana kuna fiicnaaday sidaa aawadeed kumaan aan darin waxay xaafada bil cunayeen ayaanu siinaynay raashinka caadiga waxaanu naqaanaa inaan yar yar iyo waaweyn bariiska loo kala cunan inay sida caadiga xaafadu wada cuni karto wax xaafada anfacayaan sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa iyaguna madasha soo galay bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa kooxda caawiya group waxaanu nahay arday ka socota jaamacadda Golis gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada iyo bini'aadantinimada marka waxaanu ka qayb qaadanaynaa tartankan adeega bulshada marka tartanka waxaan nagu kaga qayb qaadanaynaa ka caawiya ahaan waxaana loo dhiibay lacag xadigeedu dhan yahay $550 Mareykanka kadib waxaana loo cayimay in aanu gaadhsiino 10 qoys oo baahan raashin isku ku jira 5 item 5 item oo kala ah bariis daqiiq sonkor saliid iyo caano kadib dood badan kadib iyo discussion badan kadib waxaanu qaadanay xaafadda Maxamed Mooge gaar ahaan qayb yaro ka simid oo la yiraahdo jungle kadib markaan aqoonsanay in dadkan loo diray ay yihiin meesha kaliya aanu ka soo heli karnaa tahay meeshaas waayo waxyaabo badan baanu tixgelinay haddii aanu tagno barakacayaashii waxay ku tirsan yihiin hay'ado marka hay'adihii run ahaantii iyagoo ku tirsan waxaanu garanay aan maanu aqoonsanay inay jiraan dadka hay'adaha ku tirsan barakacayaasha jooga dad uga sii baahi badan oo ku nool magaalada gudaheeda marka waxaanu isla garanay inay tahay xaafadani xaafada ugu baahida badan isla markaana laga heli karo dadka kategorigana marka kategorigan dadkan baahanay aanu dooranay ayaa isugu jiray dad maaragtay naafa ah ama ka ahaadaan dhimirka naafa ka ahaadaan oo ha noqdaan dad la nool xalunka dhimirka ama ahaadaan qaar maaragtay naafa duuleed la nool haddii tahay maaragtay cagaha amaba jir ahaan amaba gacan ahaan ama maaragtay jir ahaan adigu naafa duuleed haddii tahay kadib horto sidaan u galnay hawsheeda halkan markaan nimid waxaanu ka bilownay inaanu qiimeyno isla habeenimada raashinkii 5 item marka 5 item baqaar badan baan weey meelo badan baan eegnay kadib waxaan ogaanay inay intaan ka badan noo gaadi karto kadib anaguna waxaan ku darnay $40 contribution waxaanu raashin gaarsiinay 12 qoys oo danyar ah su'aasha aan idin weydiiyo ugu horeysa waxa weeye waxaad sheegteen 10 qoys baa ahayd in $550 aad raashinkooda ugu qaadaan xaafad baad sheegteen la yiraahdo jungle-ka inaad doorateen xaafada jungle-kuna waa xaafad qadiima dee oo dadku ay degan yihiin goobo kaga muhiimsanaa maanay jirin oo barakacayaashu ay kow ka yihiin su'aashaas qaybteeda kood waa taa horta run ahaantii waanu eegnay kadib waxaanu tixgelinay waxyaabo badan marka waxaanu nidhi halkeeba ugu muhiimsan horta raashin la geyn kara barakacayaashaasi qudhoodu doodayada hore ku jirtay laakiin doodayadi baanu delimitation ku siinay oonu kaga saarnay inay jiraan goobo magaalada gudaheeda uga sii baahi badan barakacayaasha marka waxaanu isla ogaanay inay jiraan xaafada islaam houses oo ku jira xaafadaha qadiimiga dhexdood ay jiraan isla markaana aan helin baahiyii aasaasiga gebi ahaanba hadday tahay marka laga reebo ammaanka iyo biyaha aan helin baahiyii aasaasiga inta kale oo dhanba marka sidaas baanu ku dooranay xaafadan haddaan su'aashaan jawaabteeda ku sii yara daro IDB-yada waanu ka wada shaqeynay xaaladooga waan ognahay xaalado daran way jiraan haddana waxaa jira in ay hay'ado gacanta ku hayaan sida imika IDB-ga naasaab looda kale Safe Children ma gacanta ku haysaa reerkiiba bil kasta waxay siisaa in yaroo lacaga
xaafadaha isku mid ma aha intay ku nool yihiin maxaa nada guryo ay qariyeen guryaha waaweyn ee daartii aan la ogeyn inay shan waqti saddexda waqti ee wax la cunay ayna waxba cunin reero waxaa jira maxaa nada xaafadaha ladan ku hoos jira oon waxba helin maxaa nada quutal daruuri ay cunaan ay ku dee baahiyadu aasaasiga ay kaga ayeen oo qarsoonoo la ogaan karin baa jira saasaan isla garan labaiyo toban qoys baad siisteen wax soo maaha toban qoys baa lacagta laydinku dhiibay maxaa kalifin laba qoys inaad ku dartaan contributionkaanu kaga qayb qaadanay oonu anagu intaanu eegnay aanu sinirood ku dari kartaan bay noqotay sidoo kale bakhaarkii aanu kasoo jilmeedaynay wuxuu nagu yidhi maxaa nada uu nala sairo dhisacoon buu noo sameeyey haddeer waxaad sheegtay inay jiraan dad ka baahi badan i d b s-ka oo i d b s-u ay ku tiirsan yihiin de waa macquulo waa lagula qirayaa laakiin sida aad ku xulateen inay tani tahay tii ugu sii darnayd ilan xaafado kale oo bay dadkaasi jiri karaan namaydaan odhanin waxa weeye random selection baanu samaynay namaydaan odhanin namaydaan odhanin intaanu xog uruurinay baanu tani noo soo baxday tii ugu darnayd waxaad ku salaysan baad tidhaaheen dood dhexdiinna ah dee doodana qofka idinku aftahansan baa kuwa kale influence garayn kara oo influence garayba u eg tahay markaa methodology dhab aad raacdeen natus noo sheega oo aad idinku bismillah markii koowaad horta waxaanu sameynay waxaanu barbar dhignay dhowr xaafadood sida xaafadda kilalka daami maxamed mooge saddexda xaafadood baanu isbarbar dhignay anaguna a social worker maxaa la dhahaa filal baanu baxnaa kadibna filalkaan u baxaynay ayaa waxay noo sahlayn inaan ogaano xaafadaas ay usii kala liitaan markaa maxamed mooge waxay noqotay xaafadan u qirnay inay u liidato xaafadaha kale aanu barbar dhignay xaafadahaad u qaybiseen markaad eegtaan xaaladay ku sugnaayeen inta heli jirtay dakhli intaana heli jirin seed noogu sharaxi kartaan waxay kuwaad gaar ahaan doorateen ugu dambeynta kuwaanu dooran horta xaafaduhu waxay ahaayeen maxaa la dhahaa way la sinaayeen oo same bay lahaayeen oo isku mid bay ahaayeen inkastoo kayala ladnaayeen kadib iyagu way u ogolaayeen in maxaa la dhahdaa ay xaafadahan kale aan iyaga u ku deeqno raashinkaanu siino su-aashaas horto xaafadahan aanu dooranay inay yihiin kuwii ugu nuglaa waxaa ku caddaynaysa horta xaafadaha markaanu dooranaynay laba dhinac baanu ku qiimanaynay mar waxaanu samaynaynay participant observation baanu xitaa samaynay ka qaybgal maaragtay arday kale oo la soo shaqaysay oo filal badan ka soo shaqaysay ayaanu weydiinay xaafaduhu sidee u kala nugul yihiin marka waxay noo sheegeen markay tahay maxamed mooge ee aan ahayn barakacyadeeda dibadda degan in xaafadda jungalka laga heli karo intaasoo qoys oo run ahaantii maaragtay aan helin baahiyahooda asaasiga su-aashaan kusoo koobo qoysaska tiiseena labaiyo tobanka ah dakhliga soo geli jirtay iyo duruufahooda maceeshadan ka hadlayaad dakhliga soo geli jiray duruufahooda maceeshadu run ahaantii zero bay ahayn income xaafadahani waxay xaafado ku tiirsanaa jaararkooda xaafado uu hal qof ka shaqo tago ama xaafado meel kale ka hela ama government haahaato ama business ha ahaato amaba ha ahaato ana other sector oo charity ah xaafadahani maba heli jirin wax contribution oo kale meelnaba kama heli jirin totim markii aanu waraysi dheer la samaynay in-depth interview aan ka qaadnay kadib aanu samaynay qualitative objective analysis iyo subjective analysis labadaba aanu ku samaynay markaa meelo badan baan kagnay kuweshinera badan baan ku buuxinay waanu intusi karnaa kuweshinradan ku buuxinay xitaa incomekooda waxaanu soo gaadhsiinay ma heeshaan at least celcelis ahaan 10,000 oo shilin maalintii maayabay noqotay jawaabtu imise xaafado baa isbarbar dhigteen si aad 12 ku doorataan imise qoys baa isbarbar dhigteen haddaan yara maya hadda waxaa sheegtay inaad kuushaneero ka ururiseen imisaad kuushaneerada ka ururiseen imise reer oo aad 12 kala soo imise qoys horta kuwashaneerada marka hore barbosif convenience baan u dooranay maadaamana lagu dhi xaafadaa jungalka xaafadaha waxaanu ku xulanayna ujeedadaan ku xulanayna bay ahayd nooca shelterka ay ku jiraan nooca dadka iyo characteristics demographic social demographic characteristics ay leeyihiin markaa aan ku joojinayaa gabagabadii markaad 12 ka qaadanayseen ma 20 baad heshaen 12 ka doorateen mise kow laba saddex ilaa 20 ugu horeysay markii ugu horreysay 8 qof baanu helnay 8 qof waxaa noo selecti gareeyey ama noo soo suggesti gareeyey arday social workeresa waan inaan kule participant observation baanu samaynay waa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 a
inay dadka ugu nugul ay aanu siin karno waa shaqada aad ururaysan imika data collection farabadan baad samaysan muddo intee lagu ku jirteen hawshan horto nasiib waanu ka nasiib badnay baa la oran karaa waxa la oran karaa waanu ka nasiib badnay kooxaha kale
maalintii jimcaha baa noogu soo beegantay. Marka maalintii jimcaha ahayd baanu kaga bogonay oo seef uu noo noqonayo waqtiga goona noo soconin. Marka inaannu qoysaskan u aqoonsano inu dhaatadooda rogrogno, maalintaas baa maragtay waqtigaas baa noo markana guddiga tartanka adeega bulshada ayaa bilaabay hawlaha qiimeynta ee lagu kala saarayo kooxaha ama tartamayaasha kala duwan. Bulshakaab iyo caawiye group labadiinaba laba su-aalood isku mida baan idin weydiinayaa. Waxaa ii horeeya bulshakaab, dee tartan baad meesha usoo gasheen oo ama guul baad helaysaan ama waa laydinka badinayaa. Haddii aad guusha helaysaan maxaad isleedihiin baad kaga badiseen saaxiibadiinna oo shaqadii aada soo qabateen khuseeya oo aad kaga duwantiin oo guusha idiin horseeday. Haddaad kow laba saddex tidhaahdid si kooban sababahan isleen oo ku badinaysaan waxa weeya inaanu soo xulanay dadku say u kala hooseeyeen aba u kala liiteen inaanu soo kala xulanay, sidoo kale inaanu dooranay meel barakacyaala oo dadka saboolka ay ku badan yihiin, dadka saboolka aada ugu badan yihiin. Sidoo kale waa inaanu dabaqnay management skill oo aanan maxaa la yidhahday wax kale aanan ku darin meel kalena aanan wax uga keenin lacagna aanan soo celinin sidii loo baahnaa lacagta inaanu management garaynay oo hadhow toolo kale haddii dee social worker baana project lagu dhiibo barabuusalkaaga dad konton kun oo doorar ah tiri barajigeyga uu ku baxaya dhowtoolo hadduu dheeraad kugu soo baxo maxaa la yidhahday waxa weeyaan inaana dabaqin social worki marka inaanu management skill samaynay wixii dee kale sadaqadu la baxaysaan halkeeda laakiin barajiga iyo maxaa la yidhahday maxaad ku saaqidaysaan baad isleedin haddaad ba saaqidaan horta garan mayna waxaan isleenna waa ku guuldaraysanaysa nasiib mooyaane idinkuna intaan leeg guusha maxaad isleedihin baa idiin horseedi kara guusha anagu waxaan isleen waad ku guuleysan kartaan anagoo samaynay time management oo waqti anagoo isticmaalayna waqti yar product badan aanu soo saarnay iminko kale laba toban xaafadood baa layidhi wax siiya tobankii xaafad anagu labaaban ku darno extra baa noogu jiray anagoo ku deeqayna $40 sida ay cawa sheegtay waxaan ku contribute garanay horta managementka gebigiisuba waxa weeye minimum input iyo maximum output waxa weer intaad gelisa inaad wax ugu badan maxsuulka ugu badan inuu kuu soo baxo marka annagoo $40 oo keliya ku contribute garanay waxaanu raashin gaadhsiinay lacagtiina loo dhiibay oo ahayd 10 qoys 12 qoys waaye xagga weeknesskii maxaa guuldarada idiin horseedi kara oo shaqadiinni aad isleedin bay ka soo baxa guuldarada waxaan soo oran karnaa meesha aan baahi badan ay ka jiraan sida IDB-ga kala fogaska dadkoo dhan wada saarayaan ee xaafadaha la odhan karo kaasana weaknesses leena. Imikana guddigu waxay ku dhawaaqayaan natiijada tartankii dhex marayay jaamacadaha Hargeysa iyo Golis. Waayahay horta aad baad u dadaasheen dhallinyaro waxaana idinka muuqataa labadiina gruubba inaad dad professional tihiin oo isku fiild ahoo social worka dee aad uga soo shaqeeliyey. Mar dhaweyta kelmad baan idhi haddaad saaqitaan horta saaqidnima ma jirto waxa weeye waa la wada guuleystay laakiin dee tartanka in yarun baa la kala hormaraya marka waxaan sheegayaa haddeer gruubka laga hormaray ee soo dadaali doona caawiya gruub waa laydinka yara hormaray marka waad soo dadaali doontaan haddii ilaahay idhaahdo waadna ishambalyeynaysaan saaxiibadiina sidaada. Ugu dambeyna tartanka waxaa ka hadhay tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis. Bismillaah magacaygu horta waa Wakhadar gruubkuna waxa waa gruubka caawiya gruub waa gruubkayga aad baan ugu hambalyeena walaalahay maadaama ay guuleysteen ay guuleysteen hambalye baan leenahay waan ku faraxsanahay. Magacaygu waa Ubaxaadan Axmed gruubkayga magaciisa waxa weeyaan bulshakaab farxaday walaal lama cabiri karayo waayo adu hawl adag aan soo wadnay aan ku guuleysanay maasha Allah Ilaahay baa mahadsanka leh. Waxaan ugu baaqayaa in ay maxaan kuray dadaalka halkaa kasii wadaan aanay maxaan kuraday maanta keliyata ahayn guushu laakiin mar walba waa la guuleysanayaa in bulshadii howlihii loo qabanayay xoogga la sii saaro. Daawada intaas waxaan kusoo gabooyna qeybta hore ee tartanka adeega bulshada ay ku kulmeen labada jaamacadood ee Golis iyo Hargeysa oo kamid ah jaamacadaha caasimada Hargeysa ka jira labadaasi jaamacadood runtii waxay soo bandhigay dadaal aad u qiimo badan waxayna
قليان تعرف ربضان إن أذى جالس أي شو قبطان يدوم دا أكو قالتين إنتي هوش أسي فلنين وحكلا يقول كارين مقول لك قاطي صور غداش يقول لش عدي مدة داسي برامج كاسة قبرني أنا ردا داسي وحش الغيب تحسين تحسين وكسو جو جوينه وحنو بده شو جدنا غيب تدم بمحل قط لبعض برامج كن ين أي نوارين ولا ماتين قول ساق غيب تحسي وحش الغيب تحسين تحسين وكسو جو جوينه وادين ع فكر كهلا بورك برامج كن أولها بروف شرار يدم ما بحلو دنا برامج كن قطوي تقول عفنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.